dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. War degdeg ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo subaxani ku ballansan in waqti kordhin ay u sameeyaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo, hase ahaatee xali xilli dambe ayay ballan soo tuureen. Midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka soo daba hadli xilli dambane war saxaafadeed qabtay, isla markaasina digniin culus soo diray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa halkaasi digniin u diray madaxda waqtigeedu dhammaaday. Baarlamaanka waxaa la yidhi maanta waxaa laga doodayaa mooshin ku saabsan doorashooyinka qaranka, isla markaasina waxaa la doonayaa wadahadallada iminka ka socda shirka Afisyone in gebi ahaanba la laalo waqtina loogu daro madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo afka soo furtay isla markaasina ka digay muddo kordhin, waxa uu yidhi waxaan ka digaynaa isku day kasta oo lagu doonayo muddo kordhin sharci darro ah, maadaama waqtigii uu ka dhacay madaxweynaha golayaasha sharci dejinta ee dowladda dhexe. Waxaan kaloo nasiib darro ah iyadoo ay ku beegan tahay munaasabadda ciidanka xoogga dalka ee 12 Abriil in madaxtooyadu isku dayayso in ay ku boobto awoodda ciidanka muddo kordhin aan sharci ahayn, taasoo keenaysa in dib loogu laabto dariiqii xumaa ee laga yimid muddo 30 sano ka badan. Waxaan aaminsanahay inay tahay khiyaano qaran in iyadoo doorashada laga heshiin karay oo ay dowladdu dayacday in maanta la isku dayo muddo kororsi. Waxaan leenahay hoggaanka dowladda waqtigeedu dhammaaday waad ambateene soo noqda ee Soomaaliya ha u horseedinaha inay dib ugu laabato wixii laga yimid, taasoo ah burbur, halaag, barakac iyo abaaro fara badan. Si kastaba ha ahaatee, degniin cad ayay u tahay madaxweynaha kursiga isku dhejinaya ee doonaya sidii adeerkiis in uu muddo 20 sano ahi ku digleeyo filla Soomaaliya. Dalkaani ma qaadi karo, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xil kordhin iyo boob doorasho dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo amni ahaanba waa dal dowladnimadiisa weli ay curdun tahay oo u baahan in laga fikiro cawaaqibka xun ee ka dhalan kara tallaabooyinka aan ka fiirsashada lahayn ee madaxdii hore ay ku dhaqaaqayaan, isla markaasina wixii ka yimaada dusha loo saaraya filla Soomaaliya. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo beesha caalamkaba ha ogaadeen wixii ka dhasha muddo kororsigaasi in aan lala wadaagi doonin madaxdii hore ee ku fashilantay dowladnimada lagu aaminay, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wejigiisa ka muuqda care xooggan. Si kastaba ha ahaatee, saacadaha soo socda haddii muddo kordhin ay sameeyaan maxaa dhici kara? Daawadayaasha calan sida media nala jooga oo daawo wararkii ugu dambeeyey wax kasta oo ka dhaca golaha shacabka federaalka Soomaaliya, maxaynila tahay maxaa dhici kara haddii mar madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu damacaasi ku kaco, isla markaasina dalka halkee ayuu u jihaysanayaa? Dhinaca kale, ciidamo aad u fara badan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkaya wadooyinka soo gala xarunta golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta lagu wada in halkaasi muddo kordhin loogu sameeyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo. Durbaba waxaa caasimadda ka bilowday dhaqdhaqaaq ay sameynayaan xildhibaanada golaha shacabka ee waqtigooda dhammaaday iyo sidoo kale kuwa mucaarada is aruursanaya. Subaxani xaaladda golaha shacabka ma sahlana. oo kuwii weliba dee loo tababaray dadku inay dilaan ah in halkan lagu soo xaraayo. Waxaan dhahna guddoomiye, looma baahna sabab loo keenana ma jirto. 200 askari oo aan naqaano waxa ay yihiin iyo backgroundkooda askarta naga saar. Waxa ay dhaheen saaxiibada xildhibaanada kamid wuxuu nugu handaday inuu ku jari doono inuu guri la imaan doono askar intaan ka badan asiga iyo inta kale ee extension ka shaqeynaya. Marka saaxiibada ee extension ka shaqeynaya, waxaa leenahay 4 sano imaansada ilaa imaanka idin geliyo
أفر سنة سو جوجتين أفرتين سنة حقول هذين كبدن حقو مال هذين سحنا معهن برلمان وقت كيسو دمادي مدحوينة مدحرات كيسو دمادي سنة 8 مليون إسو مالي دين وفدو من هذان وحان حقيقين إن إكستنشن إكستنشن مهدان ربا ما نجدان ما أنت إمادو لو جودو ولوضا بغول أسكري لو كان ستان كور مان لها من دادك تدن هربوط كوهان لها سواء أنا إكستنشن مسلمي سنة مجرتو مصلحة ذلك أنه وحي كجرتا ورالي اللي هو ذي محمد عبد الله فرماجي مرسل بمركي حكم كقادنا إن حكم قبسنا لكن بقول بوحي وقال إنه وقت اللي ساعة الله قبطي وحالي ريسا عدا سنسكسوين إنه مكان حكم كوي قاتين لكن حكم إنه قاتين سبعد لكم مصيفة ديكرا حنو سرع دراكم فديكرا كرسي إيقا مركب ويرات ألاقي يا بقى دور بقول قفوض إنه مسرعين ويهين دور بقول قفوض إنه جعلان لها إنه أوتر تمان ساس دراد ديت سورة قل معهن منا نقصورو إنه عندنا نوع اسكسي فدينا إنه ماشان سنة سيئة أنا أنجدين وما ندعيش بسم الله الرحمن الرحيم مقعي عانوك اللي هذا حلم عانوك وما هزنتين ما أنت ألك أنجل نوحوا يا حرنتي قلها شعبك رنتي واتكور هيسان أجندي إن شاء الله صوت دري والغشة قيين ويهاي أجند الله قه الله يكون في 19 وحاوح لله يا باء لقف مارا كون في 19 دل كان لبا بلوض أيو كجرا لبا بلوض أو لقول لأضي أو دتك أقوب بنا أكو بنتين أن لقا هلين أو أن للاح سابت من وزارة بعافماتك مروا هذا سيج بجبيها إن دتك الأمر إن هبابي يكون في 19 أي كجرا أي وحلا مدة رنتي ووحنا صيد درة وحنا مسنا هاي أجندها الله صوت دري كون في 19 كالغشة قالها شعب الله صوت دري وحوها أجندة أن لا يبني أجندها وعليها بروسيس يو شرعية الله مريو وهاي هي جودي جوكتا البرلمان كل حكاك جوبين هي جودي جوكتا ولي هي وهاي هي جودي جوكتا أن لا سوامر سي أجندهن كدمنا جودي جا أريمها بلشدا لبو ورجيو سيداس البرلمان كل كو إمامه أجندة كرك إمانة أنا هو حن لا يبني هي رنتي وحد أكتهين معلومها أنا أردن دولة فدرال كان اللي هي بنام بحها لما أقول أو وحاجر عذر لي رادو كون في 19 إن ما أنت كل أنت عن لك أو برلمان كل سوي يرو لا بقى قالوا أن بسوي ده جوده على سوق جليو هاد درين كلا أوجوني أيه نجلي نيسا وحنو مركا معها كون في 19 إشي كذا إنه إشي كذا وإشي كإكستيشن لاقو الصعدة وحبا كوهر هوس قرصون أجندها لصعد دري وحبا كوهر قرصون لا تكون لقال دم معها لا تكون لمرين هبابي معها وحنو أيها نودنا لجش قينا أيه وحد أكتهين مدحيني أشام أمر الجبل ده دولة فدرال كا إن وشل وقص على حرانة مدحيني محمد عبد الله فرماجو مدحيني هذا مدحيلات كيس قرد ما هذا ودي ذي إنه ضد كلا فريش تو الله الله سو ضد كدور شو هذا سيدا درتت كلن كان مانتا وحواي أنا رم ضد كنا أشجنا سو ما ردا أشجنا إن ويه كلن إكستيشن لاجش قينا يو برلمان كنا وانقلابي هاي على صدق ده وحنا الله صدر جد الله يه وحلاه الله يا كورونا سالا سعطان هذا كورنا جند دورشين تنا لسه دري وشرع دري اللي سمي كورونا أنا هذا واسك صوت تلالي سامبيج كي صوت دقي هدي كورونا برنامج حلاقة قتل ربو شغالها برنامج كي برنامج كا والله شعب كا إلا تلالو مدحيت جسد ما هذا أيه هذا أنت تقاتل تعملان تلالان وذاك تلالك لو كانوا شغالها برنامج كي يو والله شعب كا برنامج لو كان إلا تلالي أحد لكن waxa la socotaan warfashadi ugu dambeysay ee madaxweynaha mudaxiladkiisa dhamaaday oo ku rafanaya golaha shacabka baarlamaan hadda maqashaan waa laba aqal waa golaha shacabka iyo aqalka sare golahan aan aan ka midka ay waxa la golaha shacabka ee xilwanaad hadda joogto tiradoodu ilaa 600 lagu qiyaasaya maana iimaanin xilwanaada ee ina jabadan looma hayo waxa laga shaqeynayaan waa extension idareysi way أجندة واحد كقرن واحد لوضن واكل اللبو اسمه دوا سهروا دعدي هذا أتى النوع اللي وانا ذا نقولها شعب كم دخلت فروق الماضي قبته بتبادل ذا كتلة بتبادل ذا وحن ديار قلنا هاي أن هيك الوجرنا كل كاسة قرعة أنا فشلنا ما تدل على كرا النوع أنا صعب جرنا وحلوسه دادي إذا ما نوسوده قولها شعب كا كر يهوس يبنان كبا يعني ما كوف يعسى ومحتوي كتسر أمان إذا ما يقهر رسم ولا شعب كا وأنا لا يستع كورن إذا ما صار صلاة وطا هو في عصر بناك أي تاين تهاي وأنا أفجمدي الهواء اللي أفجمدي شرعية هذا هو هنا مدحليت كسور لما ذي برلمان دعيت الدوي إلا واتك ديسمبر لا يكون إلا واتك
ayuu rabaa asagoo dhacay 8 February inuu daawo ka raadiyo daawo dhacday oo daawo ka raadinaysa way golaha shacabku uu noqday Cabdulla Sidaaya fujir ka shaqeeya guddoomiyaha baarlamaanka mudaxiladkiisu dhamaaday in sumcada yar ee u hartay golaha shacabka mudaxiladkiisu dhamaaday inuu ku ciyaarin yaan u soo jeedinayaa labada aqal maadaama ay qaybsan yihiin baarlamaanka golaha shacabka mudaxiladkiisu dhamaaday maadaama ay qaybsan yihiin dowlad goboleedyada iyo dowlad federaalka madaxweynaha mudaxiladkiisu dhamaaday maadaama shir waa tashi aan weli isku jijiidayo in waddanka qallaasa aan la gelin dagaal sokeeye aan la gelinin hay-ad dastuuri ah oo dhamaaday oo iswada qabsado oo nin walba xorow ku dhawaaqay inay ka dhalanin waxaa dhici doonta in Cabdi Xaashi iyo guddoonka golaha shacabka qaar ka mid ah iyo baarlamaanka golaha shacabka mudaxweynaha dhamaaday qaar ka mid ah inay iyaga ku dhawaaqaan inay madaxweyne doorteen ayaa haddana hortaagan qaranimadii Soomaaliyeed shaqadii baarlamaanka hor istaagay ku sheegay xildhibaanadii golaha shacabka yiri maleeshiyaad marka waxa weeyaan talaabo laga qaado ayaa wanaagsan raggaas siiba guddoomiyaha baarlamaanka inuu talaabo ka qaado xeer hoosaadaan leenahay lagu qaado xeerkaas ayaan aniga farilaa guddoomiyaha guddoomiyaha baarlamaankana wixii ka dhacay maanta meesha ka raali geliyo shacabka soomaaliyeedna oo u dhagtaagaya maanta saaka markaan kacay waxay soo wacay dhowr qofood oo shacab soomaaliyeeda oo ku faraxsanaa maanta baarlamaanka maxaa ka soo yeeri doona in laakiin loogu beddelo hadallada culculus iyo dagaalka waa ka xaalmarinayaa shacabkeena soomaaliyeed maxaa yeele waa daalan yihiin 30 sano buu ku jireen iyo dhibaato waa ka raaligelinaynaa shacabka gaar ahaan dhallinyarada hooyooyinka odayaasha dhaqanka waxaa la rabaa arrintaaneeto waxaa samaynaya waa nimo siyaasiyiin ah siyaasiyiintii dalka hore u dhacday ayaa rabaan haddana inay sidii u dhacaan marka horaan u sheegay dhadhanshaa waalan dhargaana ka daran marka raggaas inaa gacanta lala wada aado ayaan rabi lahaa oo layska ogaado baarlamaanka ceebeeyey dalka ceebeeyey soomaaliya iibsanaya marka intaas waxaan ka digayaa shacabka soomaaliyeedoo kala ogaada dadkiina asalaamu calaykum waxaan rabaa inaan laba kelmood ku darsado oo aan aada u adkeeyo saxaafadda maanta waa u jeedeen inaan golaha shacabka dhexdiisa soo gelin wax ciidana idinkana waxaan idin leeyahay ka run sheega waxa aragteen iyo waxaa maqasheenba ka run sheega waxa weeye waa dad horumarka dalka diidan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee dhismay diidan waa dadkii u bartay dalka inay dhacaan waa dadkii u bartay dalka inay gurtaan waa dadkii u bartay isbaarada oo weli isbaaradii wada waxaan leeyahay soomaaliya waa mid shacabkow dadkaas soo doorateen indhihiinna ku arka ee kuraastiinna ku fadhiya waxaan leeyahay hanqaraarac laguma dhutiyo 10 qof u xidhmi maayo baarlamaanku insha allah biidnillaahi kariim waxaan leeyahay horoo loo soconaya isbaarana way dhammaatay la qabsada war la qabsada intaad taqaaneen way dhaaftay sheekadu halkaa ku ogeydeen waa laga gudbay toosa toosaan leeyahay halkaa ku ogeydeen waa laga gudbay sheekadu intaad taqaaneen way dhaaftay waxaan leeyahay indhihiina fura la qabsada hawsha sidaa u socoto asalaamu calaykum qayb ka mid ah oo guddoonkan ku jira ay ka shaqaynayaan waa arrin madaxtooyada ka socota oo madaxweynihii hore ee farmaajo uu bushgaraynayo wax qarsoodi ma aha xildhibaanada de public lab u sheegeen inay shireen ayba caddaynayeen waxay u socdaan laakiin annaga waxaan beri ka nahay waa annaga doorasho inay dhacdaan rabnaa